Diktorisa Anna Aden Ismaciil oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlaysay xarunta komishanka doorashooyinka ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay shacabka Soomaaliland ugu baaqday in la ilaaliyo nabadda iyadoo ku hambalyeysay sidii wanaagsanayd ee maalintii shalayto ay u codeeyeen dhammaanba shacab weynaha ku nool dalka Soomaaliland iyadoo ugu baaqday shacabka in aan laga hor dhicin natiijada ay ku dhawaaqi doonaan komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland lana la warsugo oo aan laga hor dhicin. Diktorisa Anna Aden Ismaciil ka hadlaysa ayaa waxa dadadeedii kamid ahaa. Maanta waa maalin farxad weyn aniga ii leh. Waa maalin aan aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadkii nasiibka u helay inay ka qayb galaan doorashooyinka taariikhiga ah ee ka dhacay dalkayga Soomaaliland. Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka markhaati furo nidaamkii wanaagsanaa, nidaamkii quruxda badnaa, nidaamkii aad arkaysay inuu ku dheehnaa u diyaargarow badan ee suurageliyay in doorashooyinku ay u dhacaan sidii quruxda badnayd ee inteena joogtay dalka Soomaaliland ay codaynaysay iyo kuwii dalkeennan joogay ee markhaatiyaal ka ahaa iyo kuwii inaga daawanayay shaashooyinka dabaduba ay dhammaantood laysugu wada marag furay inay ahayd doorashadii ugu quruxda badnayd ee ugu nidaamka wanaagsanayd ee ugu nabadgelyo badnayd ee abadkeed ka dhacda qaaraddan Afrika. Waa mid aynu ku faanayno, waa mid aynu dhammaanteen aynu ku soo dhacsannay, aynu ku soo dhacsannay, wadajir ku soo dhacsannay. Maanta anigu ma ogi qofkii helay, ogaana maayo ilaa aynu wada ogaano oo komishanka doorashooyinka ee ina wada matalaya ee wakiilka inaga ah markay inoo sheegaan natiijadu waxay tahay ayuu bal adna ogaan annaan ogaan doona. Laakiin anigu dardaaran baan maanta idinkaga tegaya si aanay inooga khasaaroobin guushii weyneed ee shalaytayna inoo suura gashay. Maanta anigu uga baqan maayo Soomaaliland nin 20 jir ah, nin 30 jir ah, nin 40 jir ah iyo mid ka weyn toona. Waxaan maanta aan ku dardaarmayaa caruurta yaryar ee 10 jirrada ah, ee 12 jirrada ah, ee waxaana naga lumaya aan garanaynba in waalid walba uu ilmihiisaas hadduu wiil yahay iyo hadday gabar tahayba uu xakameeyo oo uu ka ilaaliyo in inan yar ama inan yare ay dhagax meel ku tuurto ama gaari yar ku tuurto muraayadil jabiso. Waayo waxa inaga lumaya wixii aynu u soo halgannay, wixii mujaahidiintu u dhimatay, kumanaankii qof ee Soomaaliland xoreynteeda u dhintay ayay meel ka dhac ku noqonaysaa. Natiijadu waxa ay noqoto wixii Ilaahay qaybtii Ilaahay sameeyey bay noqonaysaa. Saddexda nin ee tartamayay, saddex meel kale ka yima maahayn dad, waxay ahayn saddex nin oo mudakara oo doorasho xalaala oo xora loogu cod bixiyey. Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.